شركان مانتا كرد عي مقالة بايدابة يحرونتو كميلقار كمامولكو كونفور قلبيد سوماليا اسلام مركاسين اللوغاها اللاي امنiga قود اي ديگارة كونفور قلبيد وحاشر قدوميي وزيركا وزارة دا امنiga قودها دولود قولايد كسوماليا دا كونفور قلبيد وحانا قايب كاها وزيركا وزارة دا عدالة دا يقرصوركا سراكيل عيدان وكاكا لسعودي بوليسكا ملتاريقا نبسوكي دا يو اتاميس شركة او ان مدى كسعودي حرونتا اغل كمدحتويدا كميلقار كمقالة بايدابة ايا وحاسي اذا اللوغة دودي sidii loo sugi lahaa amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed isla markaasina la isugu furi lahaa wadooyinka xariiriya degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya loona bilaabi lahaa la dagaalanka kooxda qawaarijta ee wajiga labaad ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ayaa saraakiishii ka soo qayb gashay kulanka waxa uu faray inay dejiyaan qorshayaasha lagu bilaabi lahaa la dagaalanka kooxda qawaarijta waxaana si gaar ah ugu mahadceliyay ciidamada Soomaajeestiyaasha ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed guuli ay ka soo hooyeen maalmihii ugu dambeeyay deegaano dhowr ah oo hoos imaanaya degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya shirka markii uu soo cidlaaday waxa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed mudane Maxamed Isaaq Cabdi isagoona faahfaahiyay shirka iyo waxyaabaha sida gaarka ah looga doodayay iyaga oo taariikhda siyaasada bilowdabaad ama kun labaad iyo siddeed mayba shirka doomiyay shirkii amniga mayba warbixin ku dhigansanay saraakiil laamo amniga deegaanka Koonfur Galbeed saasato shirka mayba qayb ku hayay taliska AMSO Sector 3 oo yoona warbixinada deegaanka Koonfur Galbeed warbixin noosiyeen intii ay ku howlgalayeen inta badan xaaladaha amniga deegaanka Koonfur Galbeed mayba la isla xadgaaday in operationada haddana la diyaar garow howlgalana atal socodan la majibaar laamaha amniga oo deegaanka Koonfur Galbeed ku howlgalawna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada Koonfur Galbeed gudahan laama abni Koonfur Galbeed ku howlgalow in la dhirigeli oo difaacyada la kaseeyo hadii Ilaahay shirkan kan leeyahay maala doono shirkasi dareer doon siraaj shee isaa qorbaahinta qaranka